waxaa maanta si rasmi ah xarunta golaha shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho uga furmay kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana si rasmi ah u daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana ku codsaday xubnaha aqalka hoose ee dalka in codka kalsoonida ay siiyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, kaas oo uu dhowaan soo magacaabay. Waxaa maanta hortiina u imid inaan idinka codsado inaad si waafaqsan qodobka 69aad fadadiisa labaad da kalsoonidiina siisaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aan u doortay inuu hogaamiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ku doortay kartidiisa iyo aqoonta maamul iyo hogaamineed uu u leeyahay ra'iisul wasaare Xasan Sheekh Xasan Khayre. Gudoomiyaha golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa intaas kadib sii ambaqaaday kulanka aan caadiga ahayn ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo kor akhriyay farinta baarlamaanka ee ku socota ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu codka kalsoonida ka helo baarlamaanka, isagoo faahfaahiyay talooyinka iyo marxaladaha la wajahayo ee la doonayo inay isula jaanqaadaan xukuumadda la soo dhisi doono iyo baarlamaanka Soomaaliya. intaasi kadib ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka codsaday golaha shacabiga Soomaaliyeed inay siiyaan codka kalsoonida, waxa uuna ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyntii waxaan si xushmad, qadarin iyo ixtiraam buuxda leh idinkaga codsanayaa inaad igu aamintaan xilkan culus ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan waajibkayga dastuuriga ah. Intaasi kadib golaha shacabiga Soomaaliyeed ayaa waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana ku dhawaaqay natiijadii cod bixinta gudoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. codayntii waxay noqotay waxaa goobjoog ah 2019 waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber, waxaa qoraalay 2019. Waxaana goobta lagu dhaariyay ra'iisul wasaaraha ay meel mariyaan mudanayaasha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, inaan xilkayga u gudanayo, inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah, si daacad ah, oo danta dalka, danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dadka iyo diinta ku jirto, dawrana, dawrana, dastuurka qaranka, dastuurka qaranka, iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ansixintii ay ansixiyeen ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay. Waxaan ka ballan qaadaynaa inaan dhaqaale ku sameyno tababar aad ku shaqaystaan oo wadiina ku soo gashaan ummadda kale oo Soomaaliyeed oo kala baqan, insha Allah geed gaaban iyo geed dheer oo u fulayna sidii aan u keen lahayn ee Soomaaliland oo kale iyo dadka Soomaaliyeed oo shakiga ku kala dhex jooga. Insha Allah baarlamaankii sharafta lahaa waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka. Waxaan u shaqayn doonaa afarta soo socota rabitaanka shacabka ku shaqaynaynaa. Xasan Kaaye, Somali News.